kulanti habboon daawadayaal halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Rudmal Media alaba halkan waxa idinkugu soo gudbinaa xogii u dambeeyay dhacdooyinka caalamka gaar ahaan kuwooda ugu waaweyn intaad muuqaalka daawanayso waxaan ku soo gudbin doonaa Iran oo gantaalo culus ku weerartay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil Trump iyo Netanyahu xilligan qayladaan xoogan ka soo yeeraysa isla markaana codsiyo kala duwan u dirsanaya Iran oo laba jibaartay duqeymaha iyo sidoo kale weerarada tooska ay ka fulinayso Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil duqeymo ayaa sidii roobka saacadihii la soo dhaafay Iran ugu dulrusheenaysay magaalooyin waaweyn oo ku yaala bariga dhexe xogii u dambeeyay ayaa halkan idinkugu soo gudbin doona haddii ay tahay markii ugu horeysay ku soo gaaro muuqaalkeena fadlan subscribe inoo dhegan baleelkana fursi ku soo gaara muuqaalada kala xiga haddii subscribe inoo tahayna muuqaalka inoo share garay laakiin saar si uu gaaro asxaab badan oo ku maasanta daawashadaada aynu ku bilaabno Iran waxay laba jibaartay duqeymaheeda iyo weerarada tooska ay ka fulinayso magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil sidoo kale gobollo ka mid ah Mareykanka Iran markaan waxay la soo baxday hub culus oo ka duwan kuwii hore ay dagaalka ay kula jirtay Israa'iil sidoo kale Mareykanka ay isticmaali jirtay kuwa ka duwan waxaana la soo warinayaa in saacadihii la soo dhaafay ee Iran ay hubka nooca balastikada gantaalka ay ku weerartay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil iyadoo la sheegay in halkaasi uu ka dhashay qasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in gantaalka nooca balastikada Iran ay ku tuurtay Israa'iil ay ku dhaceen goobo shidaal isla markaana halkaasi uu ka dhashay dab xoogan oo qasaare baaxad leh muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya heerka uu la egyahay qasaaraha inkastoo Israa'iil wali faahfaahin aysan ka bixinin shalay sidaan oo kale Iran waxay weerar ay ka fulisay gudaha dalka Israa'iil iyadoo wararka ay sheegayaan in guriga Netanyahu ay ku dhaceen qaar ka mid ah firarka gantaalka iyadoo xilligaas la sheegay in uu ku sugnaa qayb ka mid ah guriga ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu inkastoo si dirqi leh uu kaga badbaaday Iran oo hadashay waxay sheegtay in dagaalka aysan joojin doonin hubkeedii kama dambeystana ay la soo bixi doonto waxaana ay ku hanjabtay inay cagto ay marin doonto Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo sheegtay in goobo muhiim halkaas ku yaala ay bartilmaameedsan doonto xaaladda bariga dhexena waxay noqotay mid ka sii dareysa iyadoona maalinta ka dambeysa dagaalka uu waji cusub yeelanayo warbixin cusub oo la soo saaray ayaa muujinaysa qasaaraha ka dhashay weeraro isdaba joog ah oo ka dhacay dalal kala duwan iyadoo tirada dhimashadii sidoo kale dhaawacyadu ay si weyn ku kala duwan yihiin wadamada badan dalka Lebanon ayaa la soo tabinayaa in qasaaro ugu badan uu ka dhashay iyadoona ay ku dhinteen 139 qof halka 2876 kale ay ku dhaawacmeen Iran ayaa iyaduna leh tiro sare oo qasaaro ah waxaana la soo tabinayaa 1500 oo qof inay ku dhinteen halka 18551 qof kalena ay ku dhaawacmeen Iraq ayaa sidoo kale waxaa la soo tabinayaa inay ku dhinteen 61 qof halka dhaawacyo tiro badan la sheegay waxaa sidoo kale Israa'iil la diiwaan galiyay 18 qof dhimasho iyo sidoo kale 4829 oo dhaawac ah Erdogan ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in ay ku dhinteen 28 qof tirada dhaawacna intaas ay ka sii badan yihiin Suuriya iyo sidoo kale Falastiin ayaa waxaa la sheegay in 4 dhimasho ah dalalka Khaliijka Kuwait ayaa waxaa ku dhintay 6 qof halka Bahrain laga diiwaan galiyay 2 dhimasho Qatar ayaa sidoo kale 60 dhaawac laga diiwaan galiyay Imaaraadka 8 dhimasho iyo sidoo kale 161 dhaawac ah Oman ayaa 3 dhimasho laga diiwaan galiyay sidoo kale 15 dhaawac ah halka Sacuudi Carabiya ay ka jiraan 2 dhimasho iyo sidoo kale 20 dhaawac ah dhanka kale ciidamada Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in 13 askari ay ka dhinteen halka 300 kalena ay ka dhaawacmeen xogtani waxaa daawacday wakaalada wararka ee Reuters ma jiraan ilo kale oo madax banaan oo sidaan oo kale tirokoob ugu sameeyay qasaaraha ka dhashay intii uu dagaalkani u socday Iran ayaa maanta qaaday muujado cusub oo gantaalo balastig ah oo lagu beegsaday Israa'iil gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyadoona qaar ka mid ah gantaalada ay wateen madaxyo qaraxyo culculus oo gaaraya 100 kilogram warbixin kale ayaa waxay sheegaysaa in gantaaladan qaarkood ay yihiin nooca cusub ama leh cluster warhiidis
qaraxyo badan oo kala fiiraya taasi oo ka dhigaysa weerarka mid khatar badan oo si degdeg ah u qabsada goobo waaweyn. Iiraan waxay laba jibaartay duqeymaheeda iyo weerarada tooska ay ka fulinayso magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil sidoo kale gobollo ka mid ah Mareykanka. Iiraan markaan waxay la soo baxday hub culus oo ka duwan kuwii hore ay dagaalka ay kula jirtay Israa'iil sidoo kale Mareykanka ay isticmaali jirtay kuwa ka duwan. waxaana la soo warinayaa in saacadihii la soo dhaafay ee Iiraan ay hubka nooca balastikada gantaalka ay ku weerartay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil iyadoo la sheegay in halkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in gantaalka nooca balastikada Iiraan ay ku tuurtay Israa'iil ay ku dhaceen goobo shidaal isla markaana halkaasi uu ka dhashay dab xoogan oo khasaare baaxad leh. muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya heerka uu la eg yahay khasaaraha inkastoo Israa'iil wali faahfaahin aysan ka bixinin. shalay sidaan oo kale Iiraan waxay weerar ay ka fulisay gudaha dalka Israa'iil iyadoo wararka ay sheegayaan in guriga Netanyahu ay ku dhaceen qaar ka mid ah firarka gantaalka iyadoo xilligaas la sheegay in uu ku sugnaa qayb ka mid ah guriga ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu inkastoo si dirqi leh uu kaga badbaaday. Iiraan oo hadashay waxay sheegtay in dagaalka aysan joojin doonin hubkeedii kama dambeystana ay la soo bixi doonto waxaana ay ku hanjabtay inay cagto ay marin doonto Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo sheegtay. markana haddii aan ku soo gabagabayno xaaladda guud ee Bariga Dhexe, xaaladda Bariga Dhexe waxay noqotay mid maalinba maalinta ka dambeysa ka sii dareysa. waxaa halkaasi ku qulqulaya dhiig fara badan iyadoo sidoo kale maalin walba halkaasi ay ku geeriyoonayaan boqolaal qof kuwaas oo isugu jira kuwa shacab iyo sidoo kale kuwa ciidan ah iyadoo gantaalada ee Iiraan si joogto ah halkaasi ugu dhacayaan. dadka Israa'iil waxay ku hoos nool yihiin dhulka hoostiisa iyagoona halkaasi looga qoday dhulka guryo. waxaa sidoo kale xaaladda ay noqotay mid cakiran. wixii xogo ay ku soo kordhay la xiriira dhacdooyinkan muuqaaladeeda xiga idin kugu soo gudbin doona. haddii ay tahay markii ugu horeysay ku soo gaaro muuqaalkeena fadlan subscribe inoo dhigan baleelkana furasay ku soo gaara muuqaalada kale xiga. haddii aad subscribe inoo tahayna muuqaalkan oo share garay laakiin oo sar soo gaar asxaab badan oo ku mahsanta daawashadaada.